وحرنتي تهوي ملك استطعتك انت اللي بيجي عليها اسكتك وتي حكمتي اورنيسي وحويان مرتدا هي كلونكم هذه سدح ايش الضعفان باخذ ما كلونك نو قربا مرتدا ولا نعيا قف مرتدا ايش الضعف مركا تي صدن سنه انه قف جوه اما سدح قرني وجوه waxa uga muhiimsan qofka inuu inta marka la jecliyo dadku inuu isato marka ma haa tiir wuxuu sameeyay isagoo talada hooyada qaadanayo markasta een ku hayay maskaxda een iyo cidigaba ku hayay indiga inuu hirgeliyay arinta uu wax weeyaan dalka Malaysia inuu intuu dhisay dhaqaale ahaan siyaasad ahaan halku gaarsiiyay wax weeyaan kaalinta 17aad buu dunida ayuu gaarsiiyay shaqo la'aanta ku gaarsiiyay 103 halka jarmalkii faransiiska waqtiga markuu ka tagay xilka ay ahaayeen 4-5 halkii 4 boqolkii 5 Malaysia halkii 5 and markuu xilka qabanayay 200 kan baan shaqo la'aan halkuu keenay dakhliga dadkiisa wuxuu gaarsiiyay ilaa 16,000 oo dollar baliyada and ala qof بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتهاء بانداو وضياء اللي دي لهانتين مالك استوى الدنيا دا عالذي اذا كتوكتان كسو دوادا مدكالي وكامي دا برامج كيني تحناها اي قلن يلا كلان كا قراغا وحينو دور كني دي رد ساري دورنا ديغان احلا مقع بحاي هو قايمينتي مهاتير محمد رئيس الوزاري هوري اي دلك ملليشيا يو كوبي رباطن عشر ولغا برتي وقتي يو هو قايمينتا دلك سيكو دحشري barnaamijkan waxa ay ugu martiya ustaad Cabdinaasir Sahal oo ah qoraaga uu qalin qaatay inuu qaabeyo isla markaasina qoro buugani iyo waliba buu ka sii horeeyay oo ku qoran luqadda Ingiriisiga ustaadku waa baro wax ka dhiga qaar kamida jaamacadaha dalka ustaad ku soo dhawow CBTV iyo barnaamijka qalin bismillaah iyo qanaabdu iyo nasteen aad baan ugu dhawahay baaxada CBA iyo tiimka waxa weeyaan u qaabilsan barnaamijkan qabashadiisa iyo faahfaahintiisa aad baan soo dhaweynayaa dhageystayaashana daawanaya sharafta leh meel kasta dunida ka joogaana waxaan idin leenahay inaad qadax soo saaro wax badan baad faa'iido doontaan insha Allah soo dhawaada waa tahay ustaad hadii aan su'aal bilaabo maxaad ku dooratay ugu horeyn inaad u qalin qaadato aan baad wax ka qorto mowduucani uu ka hadlay buugani oo ah hoggaaminta bismillaah mahatir maxamed buugan sida magaciisa ka muuqata oo shaashada ka arkaysaan ama waxa uu shakhsigan aad ka u qiimaha badan ee dunida islaamka iyo dunida kalaba aad looga tixgeliyo waxa uu kalifay inaan wax ka qoro marka wax la qoray waxa muhiim ah in baahi ay jirto waxaad wax ka qoraysa waa inay baahi dadka ay u qabaan kaliya ma aha in qalinkii iyo warqadii la isku dhigo marka baahida uu ka jiray ayaa waxa ka dhalatay marka inaan wax ka qoro mahatir maxamed oo runa aan diido aan oran karay 6 sano ayuu socday buuga dabcan marka xaashiisa aragtaan aad u kooban laakiin gudaha marka loogu dhaadhaco loogu tagayo hage iyo tusaale u noqon karaya qof kasta oo imika ku jira xeendaabka hoggaaminta ama uu soo guculeynayo rabo inuu mar un bulshada meel ka mid ah oo wax weeyaan danaheeda ka arimiyo marka baahidaas aa keentay ornaantii faafaynteedu inuu gali doonaa shakhsiga marka tusaalaha ah ornaantii ah cadceedii ka sii dhacaysa mahatir maxamed daabi suumika bisha julaayo wuxuu noqonayaa 89 ama 98 qofba soo garanayo daabis qarnigii marka waa qarnigii 100 sano ayuu qarku u saaray oo 2 sano meelaha wax uga harsan yihiin marka cadceeda sii dhacaysa in wax laga qabto oo waliba deegaankeena iyo ummadeena afka Soomaaliga ka hadasho ay wax ku ogaato ayaa run ahaantii ugu dhiirigelisay ilaa baana ma hadda leena noqdo shakhsi ugu horeeya Soomaaliya mahatir maxamed wax ka qoraa ka hor inteena gelin qaybaha kale barnaamijka iyo mucda buugu ah 2010 oo laga bartay hoggaamintii mahatir mahatir maxamed waa kuma shakhsiga buugani uu ka hadlayo mahatir maxamed sida magaciisa yahay waxa weeyaan mahatir waa muwaadin
dalka Malaysia u dhashay waadin ka marka Malaysia u dhashay Malaysia waxa ku taala waxa weey Asia ee konfurta Asia dowladaha Asia konfurteeda dhaca marka dalkaas uu asal ahaan ka soo jeeda Malaysia waxa degan marka saddex qoomiyad oo qoomiyad Malay baa la yiraahdaa oo qoomiyad isagu ka dhashay qoomiyad kale saddexaadna waxa la yiraahdaa waa Hindida qoomiyada saddexaadna wax talabaad waa Hindida ta saddexaadna wax weeyaan dadka la yiraahdo Chinese ama Shiina sida loo yaqaano marka saddexda qoomiyadood qoomiyad dhulkayada lagu yimid waa Malayga qoomiyadna waxa keenay Ingiriiska keenay wax weeyaan waa Hindida Chinese-kuna way soo hijroodeen meesha way ugu yimaadeen marka ninka Mahathir waa nin dalka saddexda qoomiyadood kala duwan kala afka ah kala dhaqanka ah kala diinta ah ay ka soo jeeda muddada marka wax weeyaan Mahathir waxyaabaha aanu ka sheegi karno cid u yahay waa siyaasi waa qoraa waa xawayaan waa aabe caruur leh qaarkood imika siyaasadda ku jiraan marka Mahathir Mohamed waa siyaasi aanu oran karayna wax weeyaan marka celcelis la eego siyaasadda intuu ku jiray muddo 70 sano oo isagoo aad u daayar wuxuu dhashay Mahathir 1925kii bishii December 20kii ayuu ku dhashay Alositar ilaad kadax oo gobolkii xaruntiisa muddada marka waqtiga uu dhashay wuxuu bilaabay Mahathir inuu barto kuliyadda caafimaadka wax ka barto Mahathir hal digrii buu qaatay oo ah kuliyadda caafimaadka uu ka qaatay King Edward la yiraahdo iminka Singapore ku taala waa Singapore iyo Malaysia waqtiga shirta waqtiyada kamid ay isku jireen oo ahaayeen dal isku ahaayeen oo federaalka Malaysia ku dhex jireen marka waa sida kale waa dhaqtar Mahathir wuxuu noqday baarlamaanka Malaysia ayuu galay muddo markuu xilka hayay ayaa waxa dhacday inuu Mahathir Mohamed uu buug qoray deetana buuggaasi uu keenay caro maamulkii markaa xilkii hayay dowladdi markaa joogtay oo Tunku Cabdiraxmaan loo raisul wasaarigu horey dalka Malaysia deetana waxa dhacday in laga eriyo baarlamaankii lana xiro xabsi guri lagu sameeyo wax weeyaan xisbigii umnool oranayo xisbigii ugu weyn dalka Malaysiana laga saaro oo xilkii laga xayuubiyo deetana waxa dhacday muddo kadib nin la oran jiray markaa Tun Xuseen oo ra-iisul wasaareysna ka noqday dalka Malaysia ayaa soo celiyay oo wax weeyaan ku soo celiyay siyaasadii jeelkana ka soo saaray Mahathir horta waa shakhsi saasa oo dalka Malaysia muddo wuxuu maamulay 22 sano ayuu maamulay hoggaamiye ugu xilka dheeraa dalka Malaysia waxaa soo maray Malaysia 10 ra-iisul wasaare isaguna 2 jeer ayuu ra-iisul wasaare ka noqday mar waa 1981 ilaa 2003 marka labaadna waxa weeye 2018kii uu soo noqday isagoo 29 jir ah da'diisu tahay 2020kii uu ka tagay xilka marka Mahathir markeen soo koobno waa shakhsiga taariikhda fog leh ee 70 jir siyaasadda markuu abtirsanayo 70 jir waa abtirsanay sidii la halka sanana waa inta dhalinyarta uu ahaayee ee waxa weeyaan ama wax baranayay ama uu maskaxdiisa waxa weeyaan uu ku marka Ingiriiska intii ugu badnayd amba guud ahaan wuxuu ku yidhiisay noloshiisa wuxuu ku qaatay siyaasad waa tahay ustaad shakhsiyaad ka sheekaysay waxaa lagu lamaanayaa inuu horumar badan ka geystay dalkiisa muddadii uu taladahayay oo Malaysia bal intaynaan casharada u gudagelin hoggaamintiisa laga baranayo Malaysia dalkaasi lagu lamaanayo magaca Mahathir xaalad noocee ah ayuu ku jiray intaan uu man isagu xilka ka hor waa su'aal fiican Malaysia markuu imanayay Mahathir dadka Malaysia waxay ku tiirsanaayeen dhaqaalahoodu beeraha waa dhul deegaankiisa xagga beeraha aad ugu fiican marka 6 bilood oo kamid sanad waxbay beeran jiray 6da kalena way iska saaxan jiray dadka Malaysia oo wax kale may qaban jirin warshad kamay jirin ila kale dhaqaale may jirin horumar ee kaabayaal dhaqaale may jirin tusaale ahaan haddii soo qaadan caasimadda dalka Malaysia Kuala Lumpur la yiraahdo wax ku noolaa dad 1 milyan meelaha ku dhow oo dad aad u tira yar marka la eego markuu Mahathir xilka ka tagayna wixii gaartay tiradaasi 3 milyan ilaa 4 milyan wax ku dhow marka marka Malaysia markuu Mahathir imanayay dadka Malaysianka waliba gaar ahaan dadka qoomiyadda Malayga waxay dad aad dib u dhac badan xagga aqoonta
هي تكنولوجيا هي ساينسكا هذا وليتها and بليزي واحد هذا كحر حيران دنيا أنت هذا كله وعن حرير علاقات دنيا كله الله هن سكدة دنيا فوق بريجة دو إلا شارك عين بليزي حرير هذا وين أساسا ما يلحين and هرمر دقالك موجود وحبرش هذا يد الحيس كي السياسة أنا هذا كمليزيا وح هذا المركع أنا دق دقاق بدن حيوجنا كجري and marka waxaan ku soo koobi kareynaa Malaysia-di mahatir wax liraada mahatir marka laga warramayo een horumarka Malaysia ay gaartay een inta ugu badan waxa ay sameeyeen intuu mahatir hayay magaca Malaysia maamuska Malaysia dunida ku leedahay waxa ay heshay intii mahatir uu sameeyay marka waxaan oran kareynaa wuxuu ka soo qaaday zero ever wuxuu keenay marka kaalin koowaad ayuu keenay oo wuxuu ka tagay Malaysia mahatir iyadoo dalka Malaysia uu yahay marka kala sareynta dhaqaalaha ee dunida halka ku dhigto aan aan gudahan buugu waxaan haatin u gelinaa qaybihii mucdahayd ee wuxuu ka hadlayaa 2010 oo laga baranayo waqtigii uu hoggaamintii hayeen ba hoggaamintii Mahathir Mohamed hadii aanu qayb ka mid ah tilmaano ama faahfaahino isku taagno een waxa aan soo qaban lahaa laba qodob oo mid yahay noqo qof aqoon leh ee ka kalnow yahay adigu noqo qof tusaale ah balabadaas inoo faahfaahi een adba baxsatay een waxaan ku bilaabeynaa Mahathir hal hays ba jiray oo oran jiray een hoggaaminta marka laga waramay een Mahathir wuxuu oran jiray hoggaamintu ma aha oran jiray wax liyaaday xaqamad oo xaqamad waxa weeyda wax bin aadanka marka uu suuraysanayo shay gariib la noqonayo sameyntiisa iyo si kastaba iyo qaabku u shaqeynayo sayniska lagu baxay ee wuxuu oran jiray waxa weeyo hoggaaminta waa xirfad la barto oo si maalinle ah loo joogtiyo iyo qayasoor yani ama values ku xiliirado oo la hirgeliyo si maalinle loo hirgeliyo een labada qodob ee aad saraacisay midna ah noqo tusaale iyo kan ka waramay aqoonta waxaan oran kareynaa waa tilmaamaha hoggaamiyaha lagu garanay een wax weeyaan quraanka hadayn eegno aanu u noqono wax weeyaan een marka Nabi Maxamed laga wariyay Cali (saw) een waxa lagu lamaaneeyay quraan oo quraanku marka wuxuu tilmaamayaa marka aqoon iyo cilmi iyo ilbaxnimo ayuu tilmaamayaa een marka noqo qof aqoon leh marka la yiraahdo Mahathir wuxuu ahaa shakhsi ku suntan aqoonta uu ku bedelay dalkiisii Malaysia een uuna wax weey horumarka la taaban karay uu gaarsiiyay een marka buugga sida ku qoran een hoggaamiyuhu waxa waajib ku ah inuu aqoon ku hubaysan een aqoontu ma aha inaad shahaadooyin badan haysato oo Mahathir marka leegay shahaadooyinka hal shahaado ayuu haystay waa shay gariiba waxa aynu soo wadno in arki doono sidii uu sameeyay iyo qof shahaado degree iyo kulliyadda caafimaadka marka laga warramo takhasusna way leeyihiin ardayda kulliyadda caafimaadka baxa een waxa jira takhasus wax guud ee qaataan oo la yiraahdo BBS BBS waxa weeye Bachelor of Science ayuu qaatay oo medical science ka ku qaatay marka qof shahaadooyin badan haysta ma laakiin Mahathir wuxuu ku hubaysnaa aqoonta inuu wax weeyaan ku kabo akhris farabadan ee yaraantiisii waxa la oran jiray marka iskuulka la joogo maktabadda iskuulka oo isagoo dugsi hoose dhex dhigta ayuu waxa shakhsi aad xiriir toos la leh maktabadaha iyo qoraalka iyo qalinka ba xiriir toos la leh oo isagoo yaraantiisa ayuu wuxuu sameeyay jaraa'idada ugu weynaa dalka Malaysia inuu wax ku qoro oo isagoo gaari madaxda wax weeyaan ah door la tan bakari marka Mahathir aqoonta uu akhriska uu ku sameeyay oo juqraafiga wax ka bartay sayniska wax ka bartay oo takhasuskiisa waxa falsafada taariikhda wax weey diimaha qaabkay wax weeyaan xiriirada u leeyihiin iyo wax weeyaan arrimaha ku saabsan mabaadiida aasaasiga ah ee diimuhu ay ku socdaan waxyaabaha soo dhana ayuu Mahathir bartay oo akhris uu ku gaaray marka aqoontii waxa keentay Mahathir isagoo marka kaashanaya dadkii marka la shaqeynayay inuu is waafajiyo aqoontii dalka Malaysia dawladda u baahneyd iyo takhasuska ardayga uu qaadanayo iyo suuqa shaqada inuu isku xiro saddex agalka ayuu sameeyay si marka wax weeyaan ardayda soo baxaysa ay uga
جواب عليسو باهيد دولة ديو قبطو تخصصات كصوب حي سهاد دولوه لمركا سوق شقو أو أرضي مركو جامعة ديك صوب حلو حلو سوق شقن وحال فائدة كو قبط دولة أو أرضي داسكو مركا شقه هلان دولة عشور بهليسا تخري بهليسا عليس باك ديجي مركا مواطنين تي مركا دلكا مركا تا أيو مهاتيري سوافيشي مهاتيري وحيابا كلا بحسيبه يسيبه كلا أبو بيسا نفس القرآن دكتور الدحوس أبو قادوين حقا يالا وحكو رميا مهاتيري في الليه مجرة الدولة كم من الدولة ها سو كوريا وكو بحي ميزانية أن كو بحينا وحبر شلا وقال كو بشان لا تنبو كو بحي مركا هادو فربانويا ومركا لأيغو دي ميزانية دي دل كوردان وقال كو بشان لا تنبو كو بحي حبر شلا تيلا منهج وحويان iyo science technology xoog ka saaran en marka taasa waxa keentay inuu bilowdo kacaan aqooneed dadka Malaysia gaar ahaan science technology hadaba dadka Malaysia ay ahaayeen dad beerley ah waliba qodalka iyo kali marka waxay qotaan ay qoodan jireen hadaba ma doofin jireen ama lahayn wax ay doofiyaan in iyagu ku filan uun bay ay ka isticmaali jireen mahatir marka uu xusameeyay aan kaan waxa uu warshado inuu dalka ka jeediyay baydi uu jeediyay marka warshadii oo dalka Malaysia gobol kasta gobolada aad ku warweyn oo ka dhigay marka gobol warshada la warshada ka diidwan leh aan waxa buuga ku xusan aan wareysi aan dheer oo Al Jazeera ka qaatay mahatir maxamed oo aan aad u dheer oo midkii soo cunay meelaha konta daqiiq wax ku dhaw marka wariyuhu waxa jira qoreysiga ka qaadilay Ahmed Mansour Al Jazeera shaqeeya marka wariyaha ayaa wuxuu ka waramayaa sheeko isagii marka dhaxmartay gabad ra'iisul wasaaraha ee dalka Finland wuxuu weydiyay Finland maxay horumarka sirta horumarka Finland maxaa lagu soo koobi karaa wuxuu ugu jawaabtay marka gabadha waxbarasho erayga ay saddex jeer ku celisay marka mahatir waxbarashada mudnaanta koowaad ayuu siiyay oo hadayna eegno dunida maanta dawladaha ee gaar ahaan ama Yurub ha noqoto ama Aasiya dawladaha imika horumarka waaweyn ee dhaqaalaha iyo kacaanka bulshada waxa uu dhaxaad u ahaa ama dibdib u ahaa waxa weeyaan aqoonta tiibu marka mahatir ee isaguna isku hubeeyay shacabkiisa uu ku hubeeyay ilaa marka dambe ay noqdaan Malaysia la yaqaanay casharadaasi ustaad waxa ka mid ah kuwaad u bixisay ilaalinta waqtiga ama ilaalinta waqtiga sidee buu uga hadlay adiga soo koobiya qodobka qodobkan waxa ku xiray qodobkii su'aasha hore la socday noqo qof tusaale way ilaalinta waqtiga waxay waa tusaale way qof waqtiga markuu ilaaliyo waxay ka dhigan tahay inuu yahay qofkaas qof qorshe nololeed leh oo higsi nololeed leh oo isku xiray sidoo qofku wax la yiraahdo waqtigiisa u maareeyo ayaa waxa ka garanaysa qofkaasi han intee leeg buu sidaa iyo maxaa ka dhex ku waxay qofka marka waa laba shay isku xiran tusaale noqon mahatir marka tusaale nololeed ayuu haa dhan kasta oo waxa buugga ku qoran oo meelaha qaar aad ku arkaysaa dadku qaarna maybe inay qariibsadaan mahatir inuu bartay duulista diyaaradaha si uu dadkiisa ugu dhiirigeliyo dadka Malaysia inay noqdaan dad markaa iyaguna noqdaan arrintaa ku guuleysta mahatir sidoo kale wuxuu bartay waxa la yiraahdo fardafuulka oo ah inuu uu noqdo markaa dadkii Malaysia oo dad raantii aad caajis u ahaa oo nolosha inta badan khatarta aanan isku aamini karin marka dhan kasto ayuu tusaale u ahaa noloshiisa waxa jirta marka xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha mahatir wuxuu ku soo gali jiray koorka shaqada uu xiranayo waxa ku jiray marka halka wuxuu ku qoran jiray magaciisa oo mahatir marka ra'iisul wasaare lama raacin jiray magaca kaliya ayaa lagu soo koobi jiray shaqaalaha dawladda wuxuu ku amray marka inay astaanta ayuu qof kasta magaciisa uu shaqada ku soo galo oo wixii title uu sitana uu meel iska dhigo marka taana waxa weyn marka waxyaabihii dadkii Malaysia oo tusaalaha ugu ahaa qodob kale oo farabadan dabcan way jiraan qodobkan ah ilaalinta waqtiga mahatir waqtigu wuxuu ahaa shay aad u muhiim ah
واي وقتي بحري وانا نلاش الوقت حياتي وقتي وانا نلاش لولاشي سمر كان مهاتير هذين نتصالو سوق هذا النوع وحويان مالك يس شقة السديب وها قابكو إلى بيت شقة مالك وحكة بلا بيت المركة وضم بس حفيز كحسوق اللي تري سيد بوجي سوق حسوا سديدي بركة مركة وضم بهيل إلا اللحدة في اللي بق أي شقة تشوك تري أنت وحويان وحكوه دي أنت هانو شقة إيمان الصبح هوري إنه سيدي أرسلوا قرشي مركة مالين لها ها وقربوا إنه كهول قلم أو قرشي سن لأنه يجب أن تكون حفيزك وكذلك في وقت الوقت وقت وحي وقرشي وهرق لي مركا مركا ويجب أن تكون رزل زارها حلق خصوة نقضة يساق الله بيساقاشن جيرا وقت يساق الله وحلي رحفيزك من بديل وستي دي بركا يساق لي جيري ويحوك بيحجير مركا اللحدة أبي يمكن أن تكون حسيحان جيرا مهاتير سيدو بوقي ساق وقرية وشيق طبعاً كهابي نوحي كطبايا طبعاً كأي قدام بين عشق دياري كده معه في الدنيا كده. مركز سياسة دينا سومالة ده أحبين كي بلا فكرة يو سياسة الله سكحر عرايو حسابات كاكلة لقليو معها وح سياسة إسلامية نما سياسة ده كلا يعني كنا ما وح كسور شيء دويا مركز سو وقت يسخاب كاسو نظامس أنت وحفيز كي شو جنا أما وحبو قرية أما وحوي الريبوت كي الله صادر أيو الله صعدا ودك يسنيا أما تطبو قابليا وح شقا حين إن أوزن قمين نمشي مسوي قلتي الحفيز كيسا حاولا كنا نكون مقابل جرين مركا ديتيل كبوغا ايدي قلتي قد تقاب وقتي ما حاتيرو إلا ليس انت عابين كو حسكرين واي إن الحديار اسكو حدا لبا عشر وبوغا كوچرا وميدنو يهي قايا صورك إسلامك يو لدقالك مسوق ماسوقا إن حديد نوع ما باكر دحيي بالوران كرا إن لحيركي ليو قايا صورك إسلامك يو إن مسوق ماسوقا لدقالك والله بقى ضبور مهاتير حرير توسع له مهاتير مركل إيرادة قوش مهاتير مركل الصوب قابو and وحن كوسو أورون كلينا and مركان آخرني نولشي سيو حيابه وقري وحلاق قري and دبقة لي آيات قرآن كوتيرت ولي بقايب أهان آيات كم إذا قرآن آية إيرادة مهاتير نولشي سيو حي وحي حرمر مركان هرمر كملي زي ما هاتروح كحري، وحوي عيد أوراق، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. فكان تأسيسه مركا كدولية، أيوم هاتروح وكدك تي، هلك وكدولة، بربيلو جنرشيسة، أما هرمر كملي زي، قاية صور الإسلام، أما وحلى الإسلام جباليوس. الإسلام كمال مل ما هاتير حب وأخري، ومركا ذلك تقرأ لديسة. وحوي فهم آد وحوي بسل أيدي بتجيسة. مركا إسلام كوي حلي هاي وحن أفهمي بير مهاتير. هذا نسوق لنا. دارت كواتيشن الكسمانة سيدو هذا الكود جيو. إسلام كوي حوي أنا وحوي أدب لحد وحوي اقرأ. إنوح الآخرين. آخر إسلام مركا مبادي أي إسلام كوي سمي أو كوي كتاه مركا إن قاي صور كإسلام في ليلة. إسلام يبالي يسكي. مبادي دو وين إسلام كا. وكل سنة. مركا إن إسأو قابكو أخرنا يا مها قابك إسلام كله أخلاقيات الدنيا. إسلام كله أخلاقيات أعمال إلا صعتو شقوين إلا صعدة. إن اللي هرقلي. مركا مبادئ ده مركا وحكو كأقول لي هاي إن أخرس كأيو يوحوي يعني أقانتي إسلام كا استأكدي سدو شيء جيل. ووحوي مركا لسه إن وقتي الإسلام كوحوي يعني كتيري جولدن إيج كلورني يا ما عصري جدا هبيك الإسلام ك. الإسلام هو حكور مري أقانتي ولها أيوه كتير فيني أخلاق. مرك أقانت هذا إن لسه عن أخلاق. وحوي يعني وح دنيا كاردي سني سما. كا ما هاتير إن مرك إنه كاردين قاي صور كوح وشرح حياة سو. إن أنا هين أخلاق كلية خوف إنه إس إلى عليه أو أمس أو إن حياة ما إنه إلى عليه. لكن خوف إنه بيشد الضحك لا أو برد لا وكده حسيب شد يسوق كل حجرا أيو وفسريا ملاقار وحوي يروح كيني مرك أفكار كل جليس شخصيات كإسلام كوه هيستا إنه يها إسلام كلية كوب وحوي يعني هناك يو حيا بيرو مرك خاصة إن لقي لكن إسلام كله هاي رسالة وين لوجد بيني رسالة ده نوع حقادي وحوي نوع أخلاق وقف
marka akhlaaqdan waxa ka imanaysa inuu yahay qofkaas qof ku hubaysan aqoonta islaamka iyo fahamka islaamka oo la socda qodobka kale ee waxa weeyaan ku laran la dagaalanka musuqmaasuqa mahaatiir wuxuu aaminsanaa fikir ah musuqmaasuqa lama baabi'in karaya waase la yarayn karaya waayo daraasadaha aan sameeyey waxaa ka mid a oo buuggana ku xusan hay-ad baa jirta u qaabilsan iyadoo isku xilsaartay adduunka dabcan uma igman lakiin iyagaa isku xilsaaray hay-adda dunida galbeedka ka jirta oo Transparency International la yihahdo hay-addaa markaa waxay egtaa sanad kasta musuqmaasuqa dunida intuu yahay marka daraasadii ugu dambeysay labadi kun iyo labaatankii lama sameyno waxa weye waxaa jiray koroonihii iyo waxyaaba badan baa marka lakiin labadi kun koy labaatankii daraasadii ugu dambeysay waxay ku ogaadeen dalka musuqmaasuqiisu ugu yar yahay boqolkiiba wuxuu keenay 88 waa kii waxa weeyaan ugu sareeya lahaa macnaa musuqmaasuq ahaan ugu hooseeyey marka xagga musuqmaasuqa la eego aan musuqmaasuq ka jirin boqolkiiba 88 markaad eegto maxaa ka dhiman boqolkii tiraa ka dhiman tiraa ka dhiman oo maaha boqolkiiba boqol lama oran dalkaas musuqmaasuqma marka mahaatiir mabdigiisaasi wuxuu leeyahay musuqmaasuq lama baabi'in karaya laakiin waa la yarayn karaya marka isagoo taa ka duuliya ayuu wuxuu sameyey marka hay-addan oo la dagaalantaa musuqmaasuqa isaguna uu tusaale u yahay waxaad ugu tegi doontaa buugga marka aad ku aragto mahaatiir 22 sano xilka hayay iyo 3 sano markii dambe uu soo noqday ruuc qarni waqti ah cimrigiisa ka mid ayuu dadka maleysiya u adeegayay maalinna maxkamad may lama soo sheegin lagama gudbin wax ku saabsan musuqmaasuqa isaga ku saabsan marka nin waxaa shaarkiisu aada facad yahay marka qaayasoorka islaamka oo ah waxa uu ka duulaya ayaa mabaadidiisa waxaa ka mid a marka in musuqmaasuq oo fasaadka luqada cariba lagu arko marka fasaadkaas in lala dagaalamo ayuu mahaatiir waxa weeyaan dadaal waxa weeyaan ama weer qaawan uu ku qaaday dadkii isaga la shaqeynayey iyo waxa weyaan dowladdii meel kastaba marka waqtigiisa waxa la yihahdaa marka la eego ra-iisul wasaarayaasha imika soomaali malaysia oo isagu laba jeer waa 10 ra-iisul wasaare weeyaan oo waqtigii ugu yaraa baa la yihahda musuqmaasuq dalka malaysia lama baabin waa inaga sheegnay 188 oo finland iyo dowladaha norway sweden in la yihahdo tirada halkaasay ka maraysa oo maraykanka iska daa isaga warkiisa maraykanka waxaa ka dambe soo gelaya iyo faransiiska iyo jarmalka dowladaha ka horreeya waa dowladaha oo xagga musuqmaasuqooda aada ku yaryahay marka dee waxaba tusaale u ah nin dhan oo 25 sano u shaqeynaya ummaddiisa inaan maalinna laga soo tegay inuu wax musuqmaasuqa marka wixii uu sheegayay iyo wuxuu isku xiray wuxuu uu hadalkiisii waana halka waxa marka leeyahay hogaamiyaha marka leeyahay tusaale inuu noqdo ah waxa weeyaan aayadii qur-aanka eede waxa weeyaan ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun waa sidaa inaad af wax ka sheegto iyo inaad ficil ka duwan aad samayso oo laba sheegi isku horimaray ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum marka mabaadidaa buu mahaatiir uu ahaa waana waxaynu kaga dayan karayn dayannahay ummad soomaaliya muslimiina inaynu isku ka qaadano qaayasoorka islaamka iyo musuqmaasuqa waxa weeyaan qaabka ula dagaalamay isagoo faahfaahsanna waxaynu ugu tegaynaa dhiganaha waa tahay ustaad aada baad umahadsan tahay haddii aynu kusii socono 12-ka cashar ee laga baranayo hogaamintii mahaatiir maxamed sidee ayaa loo dhisi karaa dhaqaale iyo weliba kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale hay-ado xoogan oo u shaqeeya ee bulshada saddexdaa qodob dabcan waa saddex cashar haddaynu ku horeyno sidee baa loo dhisaa dhaqaale iyo kaabayaal dhaqaale iyo hay-ado xoogan oo wax isku xiran weeyaan oonoono kana saddexdaa ciwaan sidaa isku raacisay bay isku raacay kaabayaasha dhaqaalaha marka laga waramayo waxa weeyaan waxaa ka mid a layrka waxaa ka mid a wadooyinka eraboorada waxa weeyaan wadooyinka bridgeska dhulkaasoo dhan baa ka mid a in waxa la yihahda kaabayaal dhaqaale marka mahaatiir wuxuu fahamsanaa haddii kaabayaal dhaqaale la dhiso
إن هرمر إنتهى لك بك قادنا يا كبعد قادة أو تسالي رح دين سوق قادنا سود ويلي هدي وضل بسر وضل سي وحبت بادي ويران جيلها وضل كون سقرب يعني ويكدو ناني يعني أطلع إكتو وضو دول وضو حوي الله مية درت كوتها لما خالد تلا بدر دينا هي مركز إكتو در وضد كوتالو لكن وضد عين اللامي هنا سكون مدمع وواحد أركيسا وضد وحويان كيا اللامي ده درت إنه هرنا كي تالو ودرت أسوى جرين ومقال كده وقرح بدي هي ده رب بدن بيدك تين هل كوحويان وضد مركز أركتو عند ده عن الحين اللامي الحين درت أسي حاجة أسيس سيدا سلمي ده أيه هرمركا كسر عضها هريرها وضد أسي مسبتليا waa waxa imanay magaalooyin cusub inay bilaabaan waxa bilaabay inay dadku ku dhiraadaana isku socodka deegaan in Soomaaliland imi ka hadan salaas soo qaadano deegaanada wadooyinka leh dhaqaalahooda hadda adeegto lama mid ah deegaanada ayna lahayn wadooyin ee kaabyaal dhaqaale marka inta ay lamida ayuu mahatir ee naftaati u fahmay oo ah in kaabyaal dhaqaale la dhiso ay muhiim tahay waxa kamid marka meelaha uu dhisay wadooyin aad u waaweyn oo koonfurta dalka ee waxa soo highway yiraahdo oo ameelaha inta badan ee uu islahaa wax weeyaan kama jiraan kaabayaal dhaqaale ayuu u bediyay mashruucii marka ee kaabayaasha dhaqaalaha oo halka dalka dalkintiisa kale uu ka dhisnaa ee waa sida loo baahan yahay in marba meeshii ay wax ka jiraan ee wax weey gaabis dhaqaale in dhanka kale la gaarsiiyo marka mahatir taasu fahmay ee dhaqaale in saasu fahmay dhaqaalaha marka dhisida dhaqaalaha uu xisnay mahatir ee raati ee waxa la aaminsan yahay adduunka ee inuu jiro hab dhaqaale oo ah kan reer galbeedka inta badan ama reer galbeedku qaabka ay u dejiyaan siyaasadooda dhaqaalaha in laga qaato laga daydo baadir laakiin wuxuu keenay siyaasad cusub oo aad u caan baxday leeyahay look east policy ama siyaasada bariga ee ah in bariga la eego marka bariga waa meel u dhow oo dad ahaan iyo umad ahaan ay isku dhow yihiin geographically marka la eego isku dhow yihiin marka halkii galbeedku ka soo jeestay wuxuu u soo jeestay dhankii bariga oo uu ka dhigtay marka muraayad oo isku eego dhaqaalihiisa marka uu ku dhisan laba dalbo marka soo qaatay midii waa wax weyn South Korea kan kalena wax weyn Japan oo wuxuu yiri labada dal ayaan ka dhiganaya aniga tusaale waayo markaan uu eegay dhaqanka eeshiyada u dhaw inay dadkan ay wax badan ay ka midaysan yihiin ee waxyaabo badan oo ka gadeyn karay marka siyaasada dhaqaalaha wuxuu eegay caqabadaha jiray marka ee ay ku gideeyeen in dhaqaalaha kobac dhaqaalaha aanu jirin sidoo kale wuxuu eegay marxaladda dalka uu marayay marka halkay baynu mareynaa halkay baynu ku socdaa marka taana uu eegay mahatir oo wuxuu noqotay marka meel uu ka duulo oo wax ku dhiso caqabadii ku geenaama ku geedaamana waxa kamid ah marka in ayna jirin shaqaale weyneed ama civil society civil service kale yiraahdo Malaysia inay baahi badan xagooda ka jirtay oo ah khibradii shaqada xirfadii ku shaqeyn lahaayeen iyo waxa weeyaan qalab haday noqoto ama maalgashi haday noqoto in waxyaabada ka dhimeeyo waxa markuu helay ayuu xisnay mahatir inuu sameeyo siyaasad dhaqaale marka oo firfircoon oo muddo waxa weeyaan 4 sano ugu horeeyay laga dareemay ee dalka Malaysia marka taas ka intee baan oran kareynaa Mahathir Mohamad inuu sameeyo hal shayna ween ku soo koobi kareynaa dhisida dhaqaale waxa weeyaan waa in la dhisa shaqaale weynaha dalka ama civil service waxa la yiraahdo dadka civil service oo shaqaalaha dawladda in iyaga la dhiso waa cidda fishinka ama hiraalka dalka Malaysia ama ummadaha qaada waxa weeyaan ummada marka dawladda intaa u shaqeysa taasoo dhisay taa markii uu dhisay wuxuu kala ku laray markaa in hay'ado xoogan la dhiso oo ninkii Obama madaxweynihii dalka Mareykanka Obama ayaa wuxuu lahaa halays cajiib ah wuxuu yiri Afrika ma baahan ma wada jirad xoog ah weyn ma qow weyn Afrika waxa baahan tahay marka hay'ado xoogan mar uu Afrika yimid uu ka tabay kala marka taa wax lamida
إن له له هذا حقن أو مركز سياسة على صورس صفافية على في أمهر قليل مركز ما هتروح سميني تلعبك السوق هذا يروح سميني إنه يسكو حرام إن شيء يصير يسكو قاضني يعني يقابل فوق ده شقين كريه عدة وحن قاضي سا وحلا قاضي يهلك اللي جيني مركز أنت بينو يسكو طلع هذا ساكن أنت مركز إنه ما هتير وحنو فهمي أنت إن مركز هاست لقى حريقة ونقوني سا ومدوه هذاين اللهين هي هذا حوكم وأمضى صعب هذا ويا نمشي كنا مركا ثانو حوكا دقي إنه بس هي هذا حوكم وسكو ديلي ترن عدالة نكو إسم ما هي هذا دلو ديلي أم عد كارو ديلي نو سمين هي هذا تشينيس كونو شق نو سمين هي هذا ده كملي كونو شق لكنه حسمي نب قلبه أنت كلي بتي إنه كبس مركا دل ماليزيا اللي بدلين هاي اللي هذا ماليزيا وحلقة ويسكو قالوا بقى سد احلا قرب وحنا ورقرين امهاتي محمد قاف راسي اسكو رعي واسكو قطر واتاي استاذين كنتي قبدي كسي سغينا ان بوغا رنتي مركا الاخريو وحو كدو دي ان سيدات خدواجسي ميليشيا انا اي هورو مركا اي قادي اني كو كينين ان اي دوقشو او باي كدو يطر هير قلبيتك يدلالقا قلبيتك اي هورو مركا لوتريو لكن اي يدو ان وضعو قارة اي راضي een siyaasadiisi bariga ee ka dhawaajisayna een aad laga dhex dareemi karo een arintaasi bal adigoo faahfaahinaya een ka bulshahaan inaga een Soomaalida maanta waxaan u naqaanaa horumarka in lagu daydo dalalka reer galbeedka iyo een nimanka dhanka iniga xiga maxaa ka faa'iideysan kara salaam fiican oo halka dhigtay ba ka sii fiican oo meel een waxa ugu dambeeyay fikir ugu dambeeyay bulshada inuu gudbinayo mahadirna u yahay uu gudbinayo عالم الإسلامي وملاها كلامه. and رجع استياش واحد يدلها واحد صويه شاد دنيا. طل خلاص تبقى جاي. أهور مرسلي. لما هاي. كيلي بيس. and واحد شري دولة إسكوديين تبقى جلان. and ومضيه كله. واحد كم إذا تركيا كم إذا تصارع. واحد وقت يدي كم إذا حجرا تركيا إنه يري واحد تبقى جيلي يا. رجال بيت بيور أيام نخونه. لكن ما يجارين هالكيكو السعودي. بركا ما هاتيروح فهمي إن شدح شيء. رجال بيتكو واسح ومتجرتا أو كينتي البحنبو إن أد وفي عن ورانت وحياه وبدل لقى قطين كري. أنتي وبعنا وكقات. لكن شدح شيء مرنا مسك حديث كم يبحن. وأنا شدح هذا دين هاي أمر طبعا الكسيم شو نبى نقومين إنه كقات. دينتي نمبر oo chapter kugu dheer buuga wax weyn wuxuu ka wadaa ka waramayaa in qaysoorka islaam sidee buu mahatir u fahmay islaam islaam bila fahmaa meeba oo waxa arkaysa siyaasiyiinta inta badan inay taa inay siyaasiyiinta inay inta badan islaam xaqiisa inuu jajabneen laakiin waa khasab waa buu wax weyn waa tiir kamid tiirarka nolosheena kow mahatir wuxuu fahmay dhaqanka dadkiisa leeyahay iyo mahatir wuxuu fahmay waxa uu baahan yahay سد حدا سيس واحد كذي، بركة إلا سد حدا وما تكسر واسدام، هذا في رسالة مذا يوروب تيجي قلب بيت كمر خلاه يقو، يكون هو طوحة دين تي هذا، هلي ميسي تل يوروبا، أو له دين تي وينو كتكنا، ما شيء، سو هلي ميسي، وحكلو فهمين رقم كودي، رقم كم حلاص عظمة تاريخ، تاريخ ده مر خلاه يكتو، وحلقه وحويان ومذا هرمك ملك اللي يجي، هرمك هو وحنا هري تري يوح ما أنت تشوفه وحنا هرين عشر لقاح وح ما أنت تشوفنا إنه حويان لقشية برينا سلود سمكها مستقبل مكابر مكما هاتي وحس ما يبين لنا هاي إنه أرمى سيد سكو قاعد كريان سكو قاعد سكو راعيو يوم مسك حفران إنه سكو قاعد له دون أنت هذا وحنا كمان صفر كستوم ما هاتي وحلي وحلي هذا وحلي سو حلي هذا النقطة طبعا إني وحويان وأرد ورشد ملكو تعالى ضل ودلتي سوء بحية مركبة في سنين كنا مركبين حفظي ذات كنا وبرا وشدنا لحينا مركب الكامل كان مهاتي روحي لنا وقت سالة نوم ومعرق نوم حل ومدى السلام كان انت ودولي هاي في وحويان تاريخ دحل كل أحمد دحل ريب وين اللي في تجي ومدى المسلمين خلينا مهاتي لله عمري سادة ريو
سنة بدن إلهي أمو فحويا سي وارو تاريخ السنة إيو نولشي سنة إني ندراسي إنو إنك أوضح أكيد كل بالبالي وي إن دعاء أمين بن الله هاي أستاذ هدي أنا كنت سعنا كنت يجي بقولي بن كنت سعنا إن عشر كوكو ضمبيجي كوبي لغتنك عشر سوا في ميريا واحد وان وردت إسكتك أنت لو قلت عليه إن بالقضب كادي قف فا هنا يا مسألة هاي إن أمضحان قضب كاس وحي إن أبهان هني إن آد ودل سكوت كل تاجنا أو إن روحنا ما دامو إن أجن هاي إن متكرر سبضني وين داشدي إن سي سيد جون بروشيد إنه إسكاب بانتا يكون حلقة سيد على استوى سيد شو كسرو آه وا وا شابتر كوجود من أيوة يا فوق قرط مركان قري ميزان بالو سمي سيد الجوي كمركان الجوي يا ميزان ولي فوق كل لاتن وحن كده جاي عوان أما عشر رأي إنه كبران كرنه جامتي مهاتير مركان كل لاتن كعشر وحن وجود بنسيي een chapterka ugu mi wax weeyaan ugu dambeeyay waxaan ka dhignay inuu iska tagay inta lagu jiray marka kooy laatanka waxaan ku saleeyay een mahatir 2980 ilaa 2002 ayaa waxa dhacday 2000 intaa uu hayo kooy laatan sanay noqonaysa marka si lama filaan ah iyadoo shirweyna dalka mili ee lahayn xisbiga umno ayuu maalin si kadis galab ayay ahayd shanti galabnimo een 1922 wuxuu ka sheegay in fadaaraha markaa dadka ay loo dhayay madasha weyn ay ka dhashay marka waxa markaa dambe la isla gartay in sanad uu sii joogo oo markaa uu ka tagay markaa 2002 laakiin sadexda laakiin marka uu shaacinay inuu xilka ka dhigay waxay 2002 marka 20 sano waxa ku saleeyay miisaanka ay qabtay sida tan inta lagu jecel yahay waxaa tiri waxa jirtay yaraantii hooyadii wax ka hor jirtay hooyo marka waa hadalkan wax ka soo qaatay talada hooyadii siin jirtay waxa oran jirta hooyo meel kastoo tagto inta lagu jecel yahay iska tag oo tii xikmaddii oranaysay waxa weeyaan martida iyo kaluunkuba hadday saddex isha dhaafaan way qurmaa kaluunkuna qurmaa martidana waa la nacayaa qofka mar saddex isha dhaafa marka de 30 sano inuu qof joogo ama saddex qarni uu joogo waxa uga muhiimsan qofka inuu inta marka la jecel yahay dadku inuu iska tago marka mahatir wuxuu sameeyay isagoo talada hooyadii qaadanayo markasta ku hayay maskaxda iyo cidigaba ku hayay cindiga inuu hirgeliyay arinta uu wax weeyaan dalka maleysiya inuu intuu dhisay dhaqaal ahaan siyaasad ahaan halku gaarsiiyay wax weeyaan kaalinta 17-aad buu dunida ayuu gaarsiiyay shaqo la'aanta ku gaarsiiyay 300 halka jarmalkii faransiiska waqtiga markuu ka tegay xilka ay ahaayeen 4-5 qolkii 4 boolkii bisha liisiya qolkii bisha and markuu xilka qabanayay 200,000 shaqo la'aan halkuu keenay dakhliga dadkiisa wuxuu gaarsiiyay ilaa $16,000 oo dollar baa la yiraahdaa ala qof dakhligii soo galay marka inagu waxaanu ka baran karaynaa qofkii wax qabtay ayaa iska tagay oo dee horumar la taaban karay dalkiisa gaarsiiyay markaan qof aanan dee wax badan qaban ama dee wax badan oo buuran aan dadka hor keenin inuu sii joogo run ahaantii siyaasadaheena inta badan kuma fiicna marka waxaanu ka baran karaynaa darsiga ah in qofku hogaamiyuhu uu markasta maskaxda ku hayo inuu yahay intan uu joogo ama shirkadaha joogo ama meel kale ha joogay binaadanku wuxuu ku fiican inuu horow sii socdo oo biyuhu waxay ku leeyihiin biyo ku yihiin fursadka socodka ay soconayaan laakiin hadday fariistaan wax weeye wax isbedelay urtoodii dadkiiba isbedelay marka mahatir salaha uu siinayay hogaamiyaasha intii dhegeysanaysa ee meel kasta joogtaba inuu qofka horow socdo halkaad joogto horoba sii socdo wax ka horreeya mustaqbal ka weyn
oo ka ballaaran kana urux badan halkaan joogto waayo ma hadii markii ka tagay een shaqada kama fariisan laakiin mustaqbalkii iyo sharaftii uu dhistay waxa dhacday inuu noqdo qof adduunka oo dhan ee talooyinka soo weydiiyaa waxa ka mid ah dowladda Mareykanka waagii dhaweeyay uu ka dhacay financial crisis ka ama dhaqaalihii wax weyn gelinkii dhaqaale Mareykanka uu ka dhacay ma hadii dadkii loo yeeray waxa lala hadlay lagu yiri kaale arrintaa dal lala xaliyo waxa laga weydiinayo waayo waayo arrimuhu hore wuxuu lahaa waxa jirtay horraantii dabayaaqadii 1990-yadii 1990-kii meelaha in Asia ka dhacday waqtigu xilka hayay ee financial crisis aad u weyno Asia ka dhacay marka dowladdii kaliya ka badbaaday waxaan xilka hayay markaa dalka maxaasi marka qofka inta uu joogin waayo arrimo korsado si hadduu ninka shaqada uga baxana waa uu shaqaystaa nolol ka dambaysa shaqadiina noloshii mahaasiir waxay nolol qoraal xuquri oo markii ugu dambeysay 2021-kii baa jirtay buuggii ugu dambeeyay u qoray nolol uu adduunka oo dhan uu ku mareeyay oo waayarnimadiis uu adduunka uga siisay inuu dhaqtarro waa dhaweyd labadii koor wuxuu joogay uu booqday labadii dal ee aadka uu mahaasiir ay sheekada kusoo qaadanay Jabaan iyo Kuuriya Kuuriyada Konfureed Kuuriyada qoyi baa Kuuriyada Konfureed ayuu booqday marka labada wuxuu ka geliyay lagtar wuxuu booqanayay communitieskii markaa dadka halkaa deganaa xarumo waaweyn wuxuu ka qayb galay leadership center ama leadership discussion forum ee dalka Kuuriyada Konfureed lagu qabanayay oo uu ka ahaa markaa dadkii lagu casimay marka inaynu ka fikirno mustaqbal ka dambeeya shaqada lahayo ummada lahay inay jirto laakiin waxay ku xiran tahay maalmaha aad joogto mustaqbalka inaad samaysato laakiin ma jiro mustaqbal marka aad meesha ka tagto aad samaysanayso wataay guud ahaan daawadayaalintaas waxay noogu dhan xalqadeenina ama qaybteenina oo aynu kaga gurfinaynay amba aynu kaga hadlaynay dheganaha la magacbaxay hogaamintii Mahathir Maxamed ra-iisul wasaarihii hore dalka Maleeshiya iyo 2010 oo laga bartay hogaamintiisii barnaamijka waxay igu martay ahaa Ustaad Cabdinaasir Sahal oo barnaamijkan isaga ugu qalinqaatay buuggan aan iraahdo ugu qalinqaatay waxay idiin daadihiin inta badan barnaamijkan aniga waa Khadir Qowdhame waa duubista aan yaala Ismaaciil idil ahaanta waxaad ku dhaafinaa intaan kulmi doono barnaamijyada dambe amaan Allah Ustaad Allah ibaraka